بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عن داوديال qodobada wararka warbaahinta isha wararka idin heesa waxa u dooraan waan sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo soo gudbin doona taariikhda abwaanka madaxweyne farmaajo oo ka tacsiyay geeridii ku timid abwaan sangub dhamma ka tirsan ciidanka AMISOM oo Soomaaliya isku dilay nabadoon la sheegay in lagu dilay Kismaayo oo warbaahinta ka soo muuqday xildhibaan Dhakool oo shaaciyay cidda ka dambeysay xarigiisa iyo xog kale saasayn ka dhacday Hargeysa iyo qasaaraha ka dhashay nabadoon aad u dhaliyay jiray Jubbaland oo la dilay baarlamaanka Jubbaland oo kulan degdeg ah ka yeeshay walihi deegaanka degmo ka tirsan Puntland oo is caslay khilaaf soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle qaramada midoobe oo war cusub ka soo saartay xiriirka dawladda federaalka ee Soomaaliya kadib ceyrintii Hayzam Kenya oo shaacisay shirkad si gaar ah kaga dambaysa xiisadda kala dhaxaysa dawladda federaalka ee Soomaaliya hadallo lagu xalin lahaa xiisadda beledweyne oo fashilantay khubaro xaqiijiyay Soomaaliya inay guul uga soo socoto kiiska dacwadda badda guddigii labaad oo loo magacaabay dilkii ka dhacay deegaanada Galmudug wararka dibadda ee warbaahinta isha wararka idin heesa daawadayaal waxaa ka mid ah Kenya oo beenisay in cudurka Ebola uu ku jiro dalkeeda iyo wararkii ugu dambeeyay geerida Maxamed Mursi iyo arrimo soo shacbaxaya daawadayaal intaasi waxa ahaayeen qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta isha wararka idin heeso haddii aad ku cusub tahay channelka isha wararka fadlan rukumo oo subscribe deh waa hagaag daawadayaal aan ku bilowno wararkeena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u tacsiyay qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxa murugada iyo tiraanyada la qaybsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise waxa uu ahaa abwaan iyo jilaal Soomaaliyeed oo qayb libaax leh ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga oo naftii u huray difaaca qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliya abwaan Sangub waxa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyay kuwaas oo ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed ay yiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Farmaajo ayaa eebba uga baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskiisa iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun dhamma ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee dalka Uganda ayaa la sheegay inuu isku dilay magaalada Muqdisho kadib markuu askari kale oo saaxiibkiis ah dilay dilka askartan ayaa waxaa xaqiijisay wasaaradda difaaca dalka Uganda hase yeeshee ma shaacin wasaaradda magacyada labada askari ee isdishay afhayeenka wasaaradda difaaca Uganda ayaa ka gaabsaday faahfaahinta sheekadan inkastoo uu xaqiijiyay inay sax tahay baaritaan ay ku hayaan kiiska la xiriira dhamma ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo isku dilay Muqdisho kadib markii sida la sheegay uu dilay askari kale oo ka tirsan ciidanka AMISOM ma aha markii ugu horeysay ee ciidamo ka tirsan AMISOM ay isku disho dalka Soomaaliya hase yeeshee dhawaan ayaa afar ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee dalka Uganda ka socda ay isku dileen magaalada Muqdisho sababaha ay isu dilaan ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa ka socda dalka Uganda ayaa waxa ay salka ku hayaan duruufaha nolosha iyadoo xagga maskaxdana ay dhibaato soo gaarto waa hagaag daawadayaal wali waxa daawanaysan wararka warbaahinta isha wararka fadlan haddii aad ku cusubtaa channelkana subscribe deh oo gujinka baleelka si wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka uu ku soo gaaro xildhibaan Dhakool ayaa shaaciyay cidda ka dambeysay xarigiisa iyo xog kale oo ku saabsan xildhibaan Dhakool ayaa maanta markii ugu horeysay la hadlay warbaahinta kadib markii shalay xoriyadiisa ay u soo celisay xukuumadda hogaamiyay Muuse Biixi Dhakool ayaa sheegay in habeenkii laga soo xiriyay gurigiisa loola dhaqmay si aan dowladnimada ahayn oo baalan marsan sharciga balse waxa uu xusay intii xabsiga uu ku jiray loola dhaqmay si wanaagsan xildhibaan Dhakool ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan xireen beel gaar ah balse ay xirteen shakhsiyaad oo tiradooda ku sheegay 7 nin oo nacba ay ka dambeeyeen xarigiisa ummadda reer Somaliland iyo waliba deegaanada aan ka soo jeedo mid baan u sheegayaa waxaan u sheegayaa aniga qabiil ima xirin isaaq ima xirin habar awalna ima xirin Sacad Muusana ima xirin xarigaygaasi 7 nin oo awal been nacba sabab ahayd haminkana meel qeyr leh ayuu alle dhigi doonaa ayuu yiri xildhibaan Dhakool ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa waxa uu u mahadceliyay dhammaan cid kasta oo ka xumaatay xarigiisa kana qayb qaadatay inuu dib u helo xoriyadiisa isagoona si gaar ah ugu mahadceliyay siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani
waxa uu sidoo kalena u sheegay xildhibaanku inuu cafiyey dadkii sida qaldan uga falceliyey xarigiisa isagoona xusay in injineer Faysal Cali Waraabi oo kamid ahaa dadkii ka hadlay uusan cafis u baahnayn oo uu yahay nin waalan oo marfuuc qalam ah oo aan dambi lahayn. dowladda Kenya ayaa shaacisay shirkad si gaar ah kaga dambeysay xiisada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. dowladda Kenya ayaa mar kale eedayn u jeedisay dowladda Norway iyo shirkad gaar ah oo laga leeyahay dalkaas. مسؤولين كترسن دولة كينيا أي شيء إن شركة لقليها النرويج أي ستة صح كقدم بيسو حسد دولة حسد دولتها الصومالية كينيا وأنا شركة ده أصل الشيء إن كده شقين السو ملاحظة لبض الإناع ورجيز كديري نيشن يكسب بحنيروبي أي شبهي إن دولة كينيا أي سن كفر حسنين حب كدقن كدولة النرويج مع دام الشيئين إن كده شقين السو لبض دولة كينيا الصومالية شركة مجعد اللي شيء DNO oo laga leeyahay dalka Norway ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyso xiisada u dhaxaysa labada dhinac waxaana lagu eedeeyay shirkadda inay doonayso shidaalka laga helay badda Kenya ee muranka galisay waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ruqsad uga haysato inay shidaal ka baarto halka ay ku muransan yihiin labada dal. Kenya waxa intaas ku dartay in dooda Soomaaliya ee ku aadan halka lagu muransan yahay ay salka ku hayso dana ganacsi waxaana ay ku baaqday in Soomaaliya ay ruqsad kala noqoto shirkadaas. maxkamadda ICJ ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeyo waxaana muuqata in dowladda Kenya oo ka walaacsan natiijada inay bilowday inay cadaadis saarto dowladda Soomaaliya. wali daawadayaal waxaad daawaneysaan wararka warbaahinta isha wararka. magaalada Kismaayo maanta warbaahinta waxaa kula hadlay nabadoon sheegay in si qaldan loo baahiyay sawirkiisa kadib markii la sheegay in lagu dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cali Jaamac oo ku magac dheer Mujato ayaa ugu horeyn tacsi u diray nabadoon Ibrahim Jareer oo lagu dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. waxa uu sheegay in shalay ay isla joogeen ka hor intaan la dilin waxaana uu tilmaamay in nasiib xumo ay tahay in warbaahinta ay si qaldan u isticmaasho magaciisa iyo sawirkiisa. waxa uu tilmaamay inuusan fikrad ahaan dhinaca siyaasadda uusan wax badan iska bedelin aseeshe uu taageerayo musharaxii xoreeya deegaanada maamulka Jubbaland oo ay weli gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in uu taageeri doono musharaxii xoreeya deegaanka Kabsuma oo 3 sano ay ku xayrantahay sidoo hadalku dhigay xaaskiisa. bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamed Cali Jaamac ku magac dheer Mujato. marka hore waxaan tacsiyeynayaa eheladii uu ka baxay nabadoon Ibrahim Jareer isku shaqo aan ahayn oo magaalada shalay hataan isla joognay ayaan daro waxa ahaa ninkii la dilay aniga ma aha ani waan noolahay ninkii xaq darro ah oo gaan xaq darro ah lagu dilay oo aniga liiga dhigay aniga waan noolahay Maxamed Cali Jaamac la yiraahdaa. teeda kale fikradii aniga aan lahaa kama bedelin saaka waxaan ku mashquulsanaa miidiyaha Kismaayo inaan helo oo beentii shalay la sheegay inaan baabi'iyo ayaan miidiyaha u soo raadiyay liima soo raadin ana lugteeda ku raadiyay anigu ma dhiman waan noolahay ninkii la dilay waa Ibrahim Jareer. teeda kale musharax annaga waxaan rabnaa musharax oo maxay eedo degmooyinkeeni oo xureey kara waa u taageersanahay fikradii shalay aan qabina waan qaba dawladda jilib yeyba tagin laakiin Kamsuma haday tagto ana naag meesha ay wax yaran tahay 3 sano waay naagteyda ma arkin waxbaan ka soo saari lahaa waa la iga reebay ma tagi karo sababtaas ay ahayd meesha ma xureysana marka dawladda Jubbaland waxaan ka codsanaya oo waxaan taageeray ninkii Kamsuma taga weli arriban u qalaya si fiican waana ka baxay dadkan hadda ma garanayo ma ogiye waxbaan ka qaban lahaa sababtoo ah nin dhintay oo aniga musawirkiisa liigu soo agdhigay maxay ahayd taas miidiya waxaasna laguma oga been abuur laguma oga tan siyaasad waay been yaan lagu darin demokrasiya waay been yaan lagu darin anu milla meel kasta laga soo waxay laakiin dadkan waan la hadlay aniga ma aan iri illa xamar laga soo waxay. warar soo baxay saacadihii hore ayaa sheegaya in Kismaayo lagu dilay nabadoon magaciisa lagu sheegay Ibrahim Jareer oo la tilmaamay in Kismaayo gudaheeda ay ku dileen dablay basalada ku hubeysan xilli uu ka soo baxay sida la sheegay masjid ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. ila deegaanka ah ayaa sheegay in raggii ka dambeeyay dilkaas ay goobta isaga baxsadeen
ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland ayaa gaaray halka uu dilka uu ka dhacay kuwaas oo baaritaan kooban oo ay sameeyeen kadib aan la shaacin cid ay ku soo qabteen. Ibrahim Jeer ayaa si weyn looga yaqaanay gobolka Jubbada Hoose waxaana ka mid ahaa nabadoonnadii soo xulay baarlamaanka maamulka Jubbaland isla markaana waxa uu ahaa siyaasiyiinta nabadoonnada ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. nabadoonka la dilay ayaa waxaa la sheegay in maalmihii dambe uu aad u dhaliili jiray siyaasadda maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uuna ka qayb galay shirar ka dhacay Kismaayo oo looga hadlayay mustaqbalka arrimaha Jubbaland. kolinkii ugu dambeeyay oo ka qayb galay nabadoonka ayaa ahaa mid uu musharax Cabdirashiid Xidig isugu yeeray waxgaradka Jubbaland kaas oo diiradda lagu saaray doorashada la filayo inay dhawaan ka dhacdo maamulkaasi. khubaro Kenyan ah ayaa xaqiijiyay in Soomaaliya ay ku guuleysan karto kiiska dacwadda badda. dowladda Kenya ma furna wax aan ka ahayn inay si diblomaasiyadeed ula heshiiso dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay noqoto muranka badda ee u dhaxeeya labada dal. waxaa sidaas xaqiijiyay khubaro Kenyan ah. khubaro dhinaca badda iyo diblomaasiyadda ah ayaa shaaca ka qaaday in ay go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee Hague ee ku saabsan kiiska badda Soomaaliya ay u badan tahay inuu noqdo mid Kenya aysan ku farxi doonin. khubarada ayaa sidoo kale sheegay inay rumaysan yihiin in danaha dalalka kale oo shisheeye ay mas'uul ka yihiin xiisadda ka dhex oogan labada dhinac. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka tirsan hay'adda wadatashiga ee Southlingi ayaa sheegay inuu rumaysan yahay inay tahay in Kenya ay wax walba u sameyso inay ku qanciso Soomaaliya inay ka laabato dacwadda badda oo ay wada hadal diblomaasiyadeed furto. Faadumo Cali oo iyana wax ka dhigta jaamacadda United States International University ee Africa ee Nairobi ayaa Kenya ugu baaqday inay iska ilowdo fikirka ah inay Soomaaliya u tahay walaal ka weyn oo ay qasab tahay inuu sameeyo wixii ay doonto. Kenya waa inay raadisaa xal ka baxsan maxkamadda waa inay Soomaaliya kula hadashaa meel dibadda ka ah maxkamadda. mowqifka ah Soomaaliya waa inagu abaaldhacaysaa wuxuu uga dambeyn noqon doonaa mid aan ku qasaarno ay tiri Faadumo Cali. cadaadiska sii kordhaya ee Kenya ay saarayso Soomaaliya ayaa khubarada ay rumaysan yihiin inay ugu wacan tahay iyada oo ay muuqato guuldarada ugu soo socota kiiska maxkamadda ICJ sidaas daraadeedna ay doonayso inay qasabto Soomaaliya. Soomaaliya ayaa marar badan ku gacan saartay baaqa dowladda Kenya ee ah inay kula hadasho meel ka baxsan maxkamadda. waxaa magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ku geeriyooday Allah u naxariistay abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub kaas oo ahaa abwaaninta ugu caansanaa dhulka Soomaalida. abwaanka ayaa halkaas loo geeyay arrimo caafimaad kadib xanuun mudahayay hase yeeshee saaka uu halkaasi ku geeriyooday sida uu xaqiijiyay abwaan Xirsi Dhuux Maxamed oo ka mid ah golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. haddaba warbaahinta isha wararka ayaa daawadayaal idiin soo gudbinaysa taariikh nololeedkii oo kooban abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub. abwaanka ayaa waxa uu ka mid ahaa abwaanada ugu horeeya hal abuurka Soomaalida waana nin dad badan oo ku xasuustaan kaalinta uu ka soo qaatay kobcinta fanka Soomaalida. taariikh faneedka Sangub Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagaxbuur ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya sanadkii 1944 halkaas uu ku barbaaray. Sangub markii da'diisu ay 5 jir gaartay ayuu ku bilaabmay in uu fanka markaasi xiiseeyo. dhalinimadiisii wuxuu ku soo caanbaxay ciyaaraha dhaqanka gaar ahaan ciyaarta dhaantada oo ah markuu gacanta u qaado oo cidna aysan uga daba tagi karin. ka soo dhinaca ciyaaraha dhaqanka Sangub wuxuu ahaa gabayaa ka hidda qaba qoysas kala duwan oo wada gabya. aabihii abtiyaashii iyo walaalihii intuba way gabyi jireen. waqtigii hore ma jirin waxbarasho jaamacadeed iskuuladuna dalku ay ku yaraayeen sidaa daraadeed Sangub waxa uu ku dadaalay inuu barto Quraanka Kariimka. abwaan Sangub markii uu barbaar noqday ayuu yimid magaalada Hargeysa sanadkii 1961 wuxuuna tagay idaacadda Radio Hargeysa kadib markii uu ka helay shaqo aan rasmi ahayn. magaalada Hargeysa ayuu waxa uga wareegay magaalada Muqdisho sanadkii 1961 halkaas oo imtixaan u galay isaga iyo 22 qof oo kale. sidaas ayuuna kaga shaqo bilaabay idaacadda Radio Muqdisho. abwaanku wuxuu uu noqday mid halis ku ah sameynta riwaayadaha xiisaha leh ee guud ahaan riwaayadihiisu waxay u qaybsan yihiin wadani, jacayl iyo kuwo falsafad ku dhisan.
riwaayadii ugu horeysay uu sameeyey waxaa la oran jiray naga guur, waxayna ahayd mid wadani ah oo uu ugu talagalay gumaysiga Ingiriiska oo waqtiga Afrika inteeda badan xukumi jiray. sanadkii 1964 ayuu sameeyey riwaayad la oran jiray lamood noqon saweydi Abwaan Sangub. halka kama harin burista riwaayadaha, waxa uu xoojiyay mu'alifnimadiisii. sanadkii 1966 waxa uu sameeyey riwaayadda caanka ah ee Yaxaas Dhiga Duub. Abwaan Sangub mar la weydiiyey cidda ku dhiirigelisay sameynta riwaayadaha, wuxuu yiri mu'alifiinta qaar baa baqaylo ah oo aan sheegin cidda soo gacan qabatay, anigu sidaa ma ihi oo waa sheegayaa waayo cidina kuma soo dhalan, ayuu yiri. riwaayadaha waxaa igu dhiirigeliyay Ismaan Aadan Ismaan Askari oo isagu aan iga harin ilaa aan ka sameeyay riwaayadihii lamood noqon saweydi iyo naga guur iyo kuwo kale oo badan. Allah u naxariisto Abwaan Sangub, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. qaramada midoobay ayaa war cusub ka soo saartay xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kala dhaxeeya iyo ciirintii Haysom. sargaal sare oo ka tirsan qaramada midoobay ayaa niyad wanaag ka muujisay xiriirka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee u dhaxeeya qaramada midoobay iyo dowladda Soomaaliya 6 bilood kadib markii Soomaaliya ay ceyrisay ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom. kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay ee Afrika ayaa hadalkan jeedisay kadib markii ay soo gabagabaysay safar 5 maalmood qaatay oo ay ku tagtay Soomaaliya, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in dib caadi looga dhigo xiriirka labada dhinac. Kate ayaa sheegtay in wada hadaladii ay la yeelatay madaxda Soomaalida diiradda lagu saaray hanaanka siyaasadda iyo ka dhaqaale ee dalka iyo xiriirka qaramada midoobay ee Soomaaliya. waxaan ka wada hadalnay maamulka siyaasadda, aasaaska nidaamka federaalka iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee dalka, ay ku tiri bayaan uu soo saaray xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. safarkeeda ayaa yimid dhowr toddobaad kadib markii qaramada midoobay ay ergey cusub u soo magacowday Soomaaliya, kaas oo ah James Wan oo u dhashay dalka Mareykanka. kadib 6 bilood oo dalka uusan joogin ergey, xiriirka labada dhinac ayaa xumaaday kadib markii Soomaaliya bishii Janaayo ee sanadkan soo ceerisay ergeyga qaramada midoobay ee Nicholas Haysom oo ay ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyay arrimaha gudaha ee dalka. xiisad cusub ayaa la sheegayaa in ay ka aloosan tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in xiisad cusub ay ka dhex bilaabatay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaas. xiisadda ayaa ka dambeysay kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle fariin u diray xildhibaanada uu ku wargeliyay inay fasax ka yihiin kulamadii baarlamaanka muddo ku dhow 3 bilood. ma jiro wax kulan ah oo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle yeesheen, iyadoo gudoomiyaha baarlamaanka uu muddadaas ku sugan yahay magaalada Muqdisho. gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise oo saxaafadda kula hadashay magaalada Jowhar ayaa muujisay xiisadda cusub ee ka dhex bilaabatay xildhibaanada Hirshabelle. waxaa muuqata in durba xildhibaanada laba dhinac u kala safteen, waxaana xildhibaanada qaar ay sheegeen inay gudoomiye cusub u doonan doonaan haddii gudoomiyaha sida uu ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laaban waayo Jowhar. xildhibaanada qaar oo dhankooda kula hadlay magaalada Jowhar warbaahinta ayaa sheegay in ay dhowaan gudoon cusub ay dooran doonaan, iyaga oo eedeyn culus u jeediyay gudoomiye Ismaan Barre Maxamed. maamulka Hirshabelle ayaa u muuqda mid aan ka dhaqaaqin halkii uu ka bilowday, iyadoo ay u wacan tahay inaysan jirin wax qabad muuqda oo shacabka labada gobol loo sameeyay. faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil ka dhacay magaalada Hargeysa. wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in dil uu ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaas oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada Somaliland. dilkan ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo magaciisa lagu koobay Dacar, kadib markii rasaas ay iswadaarsadeen askari kale oo uu toogtay oo isaguna magaciisa lagu soo koobay Inadaadis. wararka ayaa sheegaya in degmada Maxamed Mooge ay rasaaseynta ku dhex martay labadan askari, halkaas oo dhaawac culus ka soo gaaray askariga geeriyooday. wararka ayaa sidoo kale sheegaya in askariga dilka fuliyay uu ka baxsaday goobta uu falkaas ka dhacay, halka meedka askariga geeriyoodana la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidamada ammaanka iyo maamulka Somaliland oo ku aadan dilkan ka dhacay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. golihii deegaanka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa la sheegayaa inay iscasileen. waxaa inta badan iswada casilay golihii deegaanka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal
Puntland kadib markii shalay kulan ay yeesheen la hor keenay mooshin waxaana xildhibaanada golaha deegaanka ay ka kooban yihiin 23 mudane 16 xubnood oo kamid ah golaha deegaanka degmada Puntland ayaa iscasilay waxaana mooshinka laga keenay gudoomiyaha degmada Puntland Maxamed Maxamuud Axmed Buur Dibi kadib markii xildhibaanada golaha deegaanka ay ku eedeeyeen xilgudasho la'aan xeerka golayaasha deegaanka Puntland ee lambar 7 ayaa qaba in haddii 3 meelood 2 kamid ah ay iscasilaan sidaas lagu kala dirayo dhammaan golaha deegaanka isla markaana muddo 45 cisho gudahood lagu soo dhiso golo cusub haddii uu meesha ka baxo golo deegaan ugu dambeyn mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo haatan ku sugan degmada Puntland ayaa laga sugayaa inay soo dhisaan golo deegaan oo cusub dawladyaal halka warkaas idinkaga imaanayo waa warbaahinta isha wararka markana wararka dibadda dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inuusan ka jirin dalkeeda cudurka Ebola kadib markii baaritaan lagu sameeyay haweeney lagu tuhmay cudurkan in ay qabto wasiirka caafimaadka Kenya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in haweeney la tuhmay aysan qabin cudurka Ebola iyo waliba cudurrada kale ee dhiigga baxa keena haweeney 36 jir ah oo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Kirojo ayaa lagu tuhmay inay qabto cudurka Ebola iyada oo ka soo laabatay safar ay ku tagtay dalka Uganda wasaaradda caafimaadka waxa ay u xaqiijinaysaa shacabka in aan diyaar u nahay sidii looga hortagi lahaa cudurka Ebola iyo tallaabooyin laga jawaabayo sida daraadeed ma jiro wax cabsi ah ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka dalka Kenya dadka ku nool Kirojo ayaa waxa soo wajahay qalqal dhinaca caafimaadka ah iyada oo dadka ku nool deegaankaas ay wadnaha farta ku hayeen iyagoo ka baqaya in cudurka uu ku faafo magaaladaasi ugu dambeyntiina cidda dishay Mursi madaxweynihii hore ee Masar ayaa hadalada daqiiqadihii ugu dambeeyay noloshiisa guddiga cadaaladda dalka Masar Committee for Justice ayaa dalbaday in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo sababtii ka keentay dhimashada madaxweynihii hore ee Masar ee la gudoomiyay Maxamed Mursi waxaana gudoomiyaha guddigaas bixiyay faahfaahin ku saabsan daqiiqadihii ugu dambeeyay ee nolosha Mursal madaxa fulinta guddiga Committee for Justice Ahmed Mufrij oo fadhigiisu yahay magaalada Geneva ayaa telefishinka Al Jazeera u sheegay inay qabaan shaki weyn oo ku aadan dhimashada Dr. Maxamed Mursal isagoo taas ku micneeyay in xeer ilaalinta guud ee Masar ay u diiday inuu Mursi xabsiga ku helo daaweyn isla markaasna aysan dhexdhexaad ka noqon karin xaaladaha keenay dhimashadiisa guddiga ayaa ugu baaqay qaramada midoobay inay dhimashadan ku sameyso baaritaan sidoo kalena ay il gaar ah ku fiiriso xaaladaha kalista ah ee xabsiyada Masar ku haysato boqolaal kale oo xiran marka la fiiriyo waqtiga siyaasadda iyo gobolkaba waxay nagu abuuraysaa shaki weyn oo ku aadan in mas'uuliyiinta amniga Masar ay dileen Mursi ayuu yiri Mufrij wuxuu ka dalbaday xeeraryaha Masar inuu joojiyo tallaabo kasta oo la xiriirta aasitaanka meydka Mursi iyada oo aan fasax laga haysan qoyskiisa isla markaana aysan xaadir ahayn wakiiladiisa sharciga qof u dooda xuquuqda insaanka ayaa Al Jazeera u sheegay inuu hayo macluumaad ku aadan in meydka Mursi markii hore la sheegay isbitaal ku yaala xabsiga Tora halkaasna lagu hareeriyay ciidamo badan maxkamadeynta Mursi ee isniintii shalay ahayd ayaa ka duwaneed kuwii hore waxaana maxkamadda la dul dhigay ciidamo aad u badan taas oo ahayd wax ku cusub maxkamadeyntiisa madaxa fulinta guddiga Committee for Justice Ahmed Mufrij ayaa sheegay in maxkamadeynta Mursi ay soo xaadireen kaaliyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar badan oo ka tirsan saraakiisha amniga Masar kuwaas oo lagu arkayay howlka maxkamadda iyo dhammaan jidadka laga soo galo sidoo kale wuxuu sheegay in dhammaan qaranadii ay la kulmeen baaritaan shakhsi lagana reebay teleefanadii gacanta iyo qalab kasta oo elektaroonig ah kuwaas oo aan fadhiyadii hore ee maxkamadda loo diidi jirin Mufrij ayaa sheegay in maxkamadeynta uu ku dhintay Mursi ay bilaabatay 6:00 duhurnimo waqtiga Masar wuxuuna tilmaamay inuu garwadeen ka ahaa Maxamed Shiriin Fahmi iyadoo ay goobta ku sugnaayeen dhammaan qaranadii u doodayay Mursi Mufrij ayaa sidoo kale sheegay inuu Mursi maxkamadda ka dalbaday inay u ogolaato inuu hadlo wuxuuna Mursi maxkamadda horteeda ka sheegay in loo diiday inuu helo dawo uuna dhimasho kas ah kala kulmayo maamulka Masar sidoo kale Mursi ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aad u sii xumaanayso sidoo kalena uu miir daboolmay isbuucii la soo dhaafay dhowr jeer isla markaana uusan helin wax dawo iyo gargaar ah
wareejin rasmi ah ayaa Al-Jazeera u sheegay inuu Mursi maxkamadda ka dalbaday inuu la hadlo qareenkiisa si uu ugu dhiibo ammaano ku socoto shacabka Masar sidoo kalena uu kala hadlo arrimo isugu jira halis iyo muhiim. Al-wareejadaas ayaa sheegay inay maxkamadda codka ka xigtay markii uu Mursi intaas dalbaday loona diiday inuu hadalka sii wato. Mufrij ayaa sheegay inuu Mursi miir daboolnaa ku dhawaad 20 daqiiqo inta lagu guda jiray maxkamadiisa isaga oo aan helin wax gargaar ah. Wuxuuna tilmaamay inay maxkamadda dhexdeeda ka qaylo dhaamiyeen xubno kale oo Mursi la maxkamadeynayay si uu u helo gargaar degdeg ah, balse arrintaas waxaa iska dhatiray saraakiisha ciidamada iyo garsoorayaasha maxkamadda. Guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee dalka Masar ayaa tilmaamay inuu Mursi la kulmi jiray jirdil aad u badan intii uu xabsiga ku jiray. Wiilka ugu yar ilmaha Mursi ka tagay Cabdullaahi ayaa horey u sheegay inuu si joogto ah ugu dacwoodo xaaladda caafimaadka ee aabihii iyo daaweyn la'aanta. Wuxuu bishii Oktoobar ee sanadkii hore wakaaladda wararka AB u sheegay in aabihii si joogto ah loogu hayay xabsi cidlo ah loona diiday in daawo uu qaato xanuuno halis ah oo uu wajahay sida dhiigkar iyo cudurka macaanka. 5 bilood ka hor Cabdullaahi wuxuu wargeyska Washington Post u sheegay in digniin ah in maamulka Masar ay ka go'an tahay in arrintaas ay si ula kac ah u sameeyaan maadaama ay doonayeen in ay arkaan inuu iska dhinto sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa la cadeeyay in Mursi maxkamadda ka dalbatay 8 Agoosto sanadkii 2015 in la daaweeyo, waxayna maxkamadda sheegtay inay u dirayso dhakhtar ku takhasusay cudurka sokorta, balse ilaa dhimashadiisa looma dirin wax dhakhtar ah. Wasiirka arrimaha gudaha Masar General Maxamuud Tawfiiq ayaa lagu eedeeyay yahay ninka maxaabiista Ikhwaanul Muslimiin uu ka mid ahaa Mursi helaan daryeel caafimaad isla markaasna ay jireen maxaabiis badan oo uu dhibaatoonayay cudurro halis ah. Wuxuuna diiday in lagu daweeyo isbitaalka xabsiga iyo kuwa bannaankaba. Xeerlinta guud ee Masar ayaa ku dhawaaqday in degdeg loo aasi doono meydka Mursi saacado kadib markii la shaaciyay dhimashadiisa. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xeerlinta ayaa lagu sheegay inay amartay aasitaanka meydka Maxamed Mursi oo ahaa 68 jir kadib markii la marsiiyay baaritaanadii caafimaad ee laga marmaanka ahaa sida uu shaaciyay telefishinka dowladda, inkastoo aan loo soo bandhigin natiijadii ka soo baxday baaritaan sharciga ah. meydka madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa degdeg loogu aasay magaalada Qaahira saacado yar kadib markii uu si lama filaan ah ugu dhintay maxkamad qaadaysay dacwad loo haystay. Qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa ayaa aaska ka qayb galay iyadoo oo loo diiday in meydka qaataan kuna aasaan deegaan uu ku dhashay. Dowladda Masar ayaa sheegtay in uu Mursi wadnaha u istaagay, balse hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa shaki ka muujinaya sababta rasmiga ah ee uu geeriyooday. Warkii daawada xilligan kaga iimaanay warbaahinta wararka wanaagsan. Warka xigeenta dib u kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.